halkii xabbo markii ku dhacday maxaa sameeyay oo raatay wuxuu ku dhawaa ku taala taliya ee ku taala u yidhaa ani laakiin markaas ninkaas aan ma arkay waa soo intaan ka istaana waa fiirnay askarigii go'o yaala meeshu yaala taliya amro ku baashay oo mawlid qoriga ka furfur mawlidna ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka tirsanaa marka uu dilayo dilka uu geysanayo marxuumku uu labisnaa wuxuu la joogay ceel uu ka shaqeynay asaga goobtii shaqada ugu tagay asagaa la dilay xabada waa wada gameyn gudoomiye ninka qorigan wato sidaas ugu duuduuban yahay waa aqoona loo wada leeyah qorigan cid isticmaalin male sidaas u gama xabada ninkan waa ka dhaceysa qoriga BKM qorir rashian waa BKM la dhigi jir markii hore haddii BKM loo bixi gudoomiye qori oo wuxuu yiri ninkii halka yimid kitaabko maray masha Allah maxkamadda sharciyada si wanaagsan u dhaarisay afar talaabo meela halkan fogeyn uu jira inta kan asaga laba talaabo qoriga dhirirkiisa laba talaabo ee gudoomiye madaxii ka dhacay saan moona qalahay gudoomiye madaxa BKM ku dhacay intaan moona qalahay gudoomiye daahirka Allah uu xariista daah dhawl iridu soo istaagay tan iyo ninka la soo qabto nafanta aal kaana ka arnay Soomaan naxaa inta galsha inta sidaa ku galnay maashi markay ka dhacaan ninka hadda Cabdi Ismaan leeyahay Yaxyaha ninka kale oo duulay kuuroon leeyahay Yuusuf inta wax badaa waaridin nimbaay soo wacay qolo ciidan ay ma soo wacay laakiin nimbaay soo wacay ilaa soo wacay nin soo wacay waa waa taleefana ab soo wacay ha ay goorro soo wac markay dhimashada dhacday mise koor markay wax dhaceen koor ya intay soo waxba dhicinin ay muxuu ku yidhi waxyaalahi wuxuu weydiiyay niyo ceelka eriyadaadii baan joognaa askari ayaga soo fakaday ceelkan rabaa ceelka ii weydii wax jooga sax ceelkan wacay yaa joogan ku yiri afar nin baa joogtaa asagaa qadku ku jiray taliya Nasri buu qadka soo saaray qadku ku jiray oo sheegay wax ku yiri afar nin oo ceelka nin waardiya ay saddex nin oo shaqaalaha joogta ceelka ay insaa uu sheegay kadib wuxuu yiri ceelka ba iridisa taaganna yaan yaa yaa chuwa kala hadalnaa maxamed kala hadlaysan baa sidaa intaas markii ay ahayd ba bas ka badi wax kale tamliyo si weydiin dadka ceelka ku joogo ninka marxuumka dhintay askari waa asan waa askari buu ahaa doktor seen boolis baan ku ogaano kuwa kale ma kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bas Ibris ama sida nawan ciidana oo taliyo hoggaaminayo baa albaab ku soo dhuftay annagu iskay jiray meesha ay iskay joogna albaab ku xiran miya waaxin albaab ay albaab ku xogaa waa dabacsan yahay soo dhuftay soo soo galeen anagana lama haasaleen toos ay qoriyay amaan oo furteen toos ninku ugu gudbeen ninku waxaan ku dhimanayay meel luuq gal goolad u gala luuq ay kulligood u taa kulligood asay ku orday shantan inba xabaday ku furay albaab shantood habadeen ku dhintay fooqaqi wixii meesha yaalana waa arursadeen ninka qor ninka meedka ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay meedkana waa ka tagay toosi kuliga maxay u arreen aan meesha ceelka ayuu galay wuxuuna ka soo gashaday shaati u buliisa iyo surwaalkii carabi oo watay iyo qoris ka soo gashaday waa dhaafna anaka markii aan soo laabnana ani waa ka sii san gudbo waa dhaafa ciidankii aniga taliyaan loo dhexeeyay aa meesha ku leexday oo mawlid uu ku jiro taliyaha uga saan dambeeyey anna waa ka soo saan boobay hore u socday ciidankii noo dhexeeyay aniga taliyaha oo mawlid uu ku jiro aa waxa ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yiraahdo Yaasiin Marxuun ka dhintay marka taliyaha uu ka daba leexay ku dhahay waxa markuu leexana waxa ka maqlaa soo dhaha askari waa la yaqaan ninkan een ka soo baxay meesha laga soo baxo aniga cabaaraan si maqna waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo saddex askari oo mawlid ku jiro meesha taagan yahay ninkan qor ku hayaan taliyuhu uu leeyahay dejiye qoryaha askariga waa la yaqaanaa yaan la dil yaa wax badal u dhufan dejiye qoryaha uu leeyahay labadii akooladeed oo la tagnay baakamlaha qoryihii way dejiyay xoog hoos u dejiyeen laakiin se mawlid mawlid iyo marxuumka ani marxuumka ma arkay intaan kulan ku aadanay ana inta kulan ka joogay taliyoon halkan kulan ka joogay marxuumka dhintay iyo mawlid wuxuu ka hadlay taliya hadaan qoray aniga ka dajiyo oo u dilaa ninkan qoray xabadu qoray u hayaa u dilaa hadaan qoray aniga ka dajiyo
تالي هو حكوا العشي قرية دتشي موليد قرية دتشي صباح كصباح ماشان نك والي قانا كصباح ماش صباح نك دن لبدا أسكري أو ماش تاني ولي مصراعن موليد أنا لحظة أنا استاف كياها تالي أنت سفر شو حير مؤمن ونك حشاك صباح أسكريا موليد حكوا داي موليد قرية دتشي صباح موليد حلا هدا قرية دتشي نك وديلا وحن كنا هذا قرية سأو هاي دربي كسو قال كسو حرام لابد الله مركو سواق المولد حبها صدع أصنع حل حبوا كريدة حال كحب مركو دعي محاسم هذولا تلي وكده وكت على تلي وكت على وده أنا لك سنة مركز سنة كسنة مركز وص أنت كاستان وافرن سكيرجي جو يلا مش يلا تلي أمره هو بشعر المولد قرية كفرفر مولد قرية كفرفر أنا قرية مركز قاسيلس كفرفري أنت سان حقيقة أن كأمرقتك نقرأ. من قدومي موليد لفتر كيس وقولي هاي إنه مرحوم كاس حبت كسور ذي استجنوا وجوابي. موليد مرك سراكيشي أسرع حكومة سراكيشي بارست سيد ورستان وحوش يا جنك إنه حبت كسور ذي أسرع وجوابي. سيدا كلام محكمة دي مرك الهرجي نسيت توصل وش يا جوحوي إنك أسرساس وكسور ذي أنه وجوابي. هل كاس وحكات؟ إن موليد منكاس دري مرحومك مرحوم كان وحوقها أسكري كتر سنة عيدك بوليسك صوماليات موليدنا عيدك بوليسك صوماليات وكتر سنة مركة وديلا أيو ديلك وجي سنة أيو مرحوم كول بسنة وحونا جوجي عيل وكشقيناي أسرع جوبتي شقاد وطقي سجان الدلي ديلكنا قرالو كي هاي محكمة دنا وحهر كاني إذا سرهن قرقي في الدنبيات وكجستي فوقيادي قوريغ رساست او كريد فوقيادو ديان محكمة دهور كياني سيدو كالوحان محكمة دهور كياني مرقاتيال قبجوكا في الدنبيات كامركو لعايو ايدي سنهان سيب بوحد اوغو مرقاتي فري هادا باو حشان اي طبان كاس عرور او انتمي ومولد محمود احمد من القدو مي بعدما ايدي سنهان اي كو عد هاي ان في الدنبيات كان او سيب بريرة او كو طلقال او دلي مرحوم داير عبد احمد داير نقول وحان محكمة السراء إذا ماذا قلب كسيدة لشرفت له سحش ماذا لو وقعت سنة يا إن إذا سنة لو ألف البوليس موليد محمود أحمد أي محكمة السراء كو حكمته دلتو غشاء أهنا قصاصتي مرحوم داهر عبد أحمد سلامار كان يوقف لسو سيدة ورق سياها بدن بعدما مرحومك إذا سنة هان أو أغون تنمي شن إطوان عرور غاريسو لبح حاسنا أو أساي أف كردي أو أساي أو ساري sida uu dhaqsiyaa badan ee u fulisay maxkamadda ka codsanaya maxkamaddu waa maasantaa haddeeraani tusiya gudoomiye derbiga ee sidoo u duleelo waa la yaabaysaa 20 xabadood ku dhacday aw fooqeedii barke dadkan waxay tageen maalmo ka dib ay tageen hal fooqan soo helnay waa u jeedin ninka kaliya ka marag furay maxkamadda hore ee taxgalisay waa laba nin oo rayid ah dadkan dad wada ciidan wada socdo waay labada nin rayidka ah hadda halkan labada nin rayidka maxkamada horta maxdarka laga heli kara waxay cadeeyeen inuu bistoolo watay kaliya ciidanka ayaga isburiyay gudoomiye ninkii nin wuxuu yiri ehn yusuf wax ma wadeen nin kale wuxuu yiri wax dhacay male ayaga gudoomiye isburiyay ninkasta ninka kale duwan oo sheegay ninkan wuxuu yiri marxuumka laba xabad oo riday mid wuxuu yiri hal xabad oo riday mid wuxuu yiri ma taqaana ciidanka kala xabada ridin arintaas waxa soo laabaneena gabagabadeena soo laabaneena laakiin haddii waxaan rabnaa maxkamadda inaan muujino gudoomiye albaabki waa kana anaga hadda asagoo furuna soo sawirnay albaabkan waa xirnay gudoomiye taliyaha ugu horeey bistoolada sitay dadka meesha jooga ka soo hubin yusuf halkaas uu taagan yahay waa kuubi intooda waa isku raaceen موليد هل كاسو تاجين يا قدومي يحيى هل كاسو تاجين يا عبدي عثمان هل كاسو تاجين يا أذكرت وكره هذين مذا لها يوسف مودر مذا لها كل جود أذكرت قدوم بيس وحي وذكرتين نينك سينو هو بسيت الباب كلام مجلين هرصاد يا وأه قدومي وحو تليها سل دب كان عيد كيسوا سود اللي إلى حد صاحبه وعد إلى حد ما يسكون مرفور نين كان 18 كجرة أنا كمستقبل أنا وقت كان وابد لما أدمن قدومي نين كان 18 كجرة كلية يعني محكمة دي هرسن أت وتحجلس يعني نين كلا السعودي مهم واي نين دلنا يرواي محكمة ده هرنا واك عدات قدومي أت كسرين حبة دقنتي واكنا ما شاء الله نين كان أشياء
ninki kalena waa sheegay cadeyntiisa ah lay soo saaro ayagri abdi shukur cadeyntiisa isoo saar bistoolaha lay ku tagmaan laakin wuxuu yiri ciidanka meesha joogay hadda nool akhri xabada waa wada gameen gudoomiye ninki qorigan wato sidaas ugu duuduuban yahay waa aqoona loo wada leeyahay qorigan cid isticmaalin male sidaas u gama xabada ninkan waa ka dhaceysa qoriga BKM qorir rashan waa BKM la dhigi jir markii hore hadda BKM loo bixi gudoomiye qori oo wuxuu yiri ninki halka yimid kitaabko maray masha Allah maxkamada sharciga si wanaagsan u dhaarisay afar talaabo meel halkan fogaan u jira inta kan asaga laba talaabo qoriga dhirirkiisa laba talaabo ee gudoomiye madaxi ka dhacay saan moona qalahay gudoomiye madaxa BKM ku dhacay intaan moona qalahay gudoomiye madaxa BKM ku dhacay waa burbur lahay scientifical halkan ka soo saar aniga rasaasta iskoolka lafuhu jibina gudoomiye lafuhu jibina sidaanu ninka u taagan lafuhu ka jibina habada inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas waa naqaana habada AK xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysa gudoomiye dambiyo ninkan lahayn cadaalad in loo sameeyo ninka marxuumku waa laakiin cadaalad in loo sameeyo ninka maanta nool waa mowlid in cadaalad gudoomiye loo sameeyo waa habada xataa fiiska masuulkan ayaa keenay aniga keyga maba soo saarin waa ka fulxun yahay sidaan mujeed habada meesha ka baxda lahaa gudoomiye fooq ah leeyahay habadan akay waay maxkamadda waa qabiirka qabiirka ugu sareeyo san mas'uul maanta ayaa ku tiin habadan akay waay ama bistool waay gudoomiye geedka hadduu ku dhaco ninka ma noolaa lahayd hatta markuu dhaco waa kala jajaba isaga dhan aan ka tago muwakkilkeena wuxuu qirtay inuu habad ku gamay ma qirin muwakkilkeena habad inuu ku gamay habadu muwakkilkeena kor u riday gudoomiye aan isweydiino maxkamadii horena waa waxay ku soo xukuntay waa taala garsooraya sharaf leh saddex garsoor soo xukumay maxkamadana waa u jeednaa wuxuu keenay ma cadeeyay muwakkilkeena horta dilka 434 gudoomiye waxay u baahan tahay qodobka 21 waxa waaye iraadada inay jirta xadiiska ugu horeeya xadiiska mataqaana nabawi muwakkilkeena waa aqoon u leeyahay shalato igu soo qaaday intentionka waa iraadada inay jirta ku talagalki inuu jiraa waa qof kasta niyadiisa niyadii waa tiir ka mid ah tiirka 434 xafiiska xeeraanta ma cadeeyay horta ninka inuu ku talagalay maragii halkan la keenay ma cadeeyay ninka inuu si ula ka xabada ugu dhuftay hoo iga qabso xabadaada inuu yiri gudoomiye lama cadeeyay waxyaabaha shakiga ku abuuray maxkamadii hore maxkamadaana hadda noo cadeeyay waxay tahay horta arinta gudoomiye 434 dambi ula kac waaye ula kaca xafiiska xeeraanta waajibkii saarnaay gudoomiye ma soo cadeeyay yaxye wuxuu yiri gudoomiye laba ballooto riday ninkaas laba riday yiri haddii aanu soo laabana gudoomiye askarta oo halkaanka la keenay haddii laga saaro ninka dhalinta yar oo 18 jirka jir haddii laga saaro askartan dhammaantood waxaa waaye waxay hoos yimaadeen taliyaha maragay halkan ka sheegeenay khilaafkan dartiis gudoomiye laguma kalsoonaa karo maskiinkaasna xurriyadiisa looguma qaadi karo mawliid ragga askarta dhan gudoomiye kulligood waa dambiile gudoomiye kulligood waxaa waa qoryo ridin kulligood arrintan lugay ku leeyihin dan a keeskan ka haysta inay sidaa umar ku furaan conflict of interest jirto dan taliyaha danaa keeskan ka hayso ayaga dhan talaa keeska hayso maxay ka baqayeen kulligood in loo soo raacdo gudoomiye ninka baqaaya in dacwadan loo soo raacdo oo dan ku leh inaad dembigan loo soo raacdo aniga waxaan xasuustaa maxkamadan aqoonaan u leena maasha allah dad marag u yimid halkan laga xiri waa aragna anaga gudoomiye waxaan maxkamadda sharafta ku xusoonaa markay qolka shirka gasho dadkan arrimahooda iyo wax sida ay u kala hadleen iyo danta ka haysa keeskan in fiiro gooni loo lahaado ee maxkamadda tixgeliso maskiinkana dusha laga saaray.
حبضه فوقيده ضي أروس دين محكم دوك الشيء كتاب المري حبضه فوقيده ضي أروس دين كورهن دتك حساب تنكي كجران أرك نكان جاء مرك خورك الله قادنا نكان مرهورا لا قوس ذي إن دم بيجا الله سارو قانا ماشي لغو قار إن دم بيجا الله سارو فوقيدنا ولا أروس ذي قرجن ولا قسيب تلي سلي قوان عرالير نكى وحير الباب حتى كمان عر حتى ماهن بقول يا أفرتني أفر يبقول يا أفرتني شن دقال الله بسفل هل كان كدعي إسلام مركزنا وحار دعي دمبي ولوكع أن أهين كول مسؤوليهين لنا عيادة سلن هدي أو قبير كقدومي صعد محكمة وحكا سنة يعني قبير ودرت هدي حبت داس ماذا حد دات كان شقدي قمو وين أنا قمو وين محكمة شرف الآن وقبت الله صعد حبت دان إن كان كل عديني بيكي أم أهين إن موكل كينا لسي دايو هدين عضو إني آكي أم بستول إيتاني دادك مسؤول هاي محكمة دي وسيحرت محكمة دوا ما تسلت داهر كدنا الله ونحرست داهر أول إردو سو إستاقي تليه هو نكال لسو قبطو نفانت أهل كان يكعر لسو مهن ناك ها انت نقلش انت سداكو قلنا ماشي مركا كدعان نكا هاد عبد عثمان اللي هي يحييها نكا كلاو الدولة وكورون اللي هي يوسف انت بحبدا واردين وان إيقه الرئيينو أيقا يمرحونك أيقا اسكود وانو قداش ودان تقنا حال حبوب بكام يقولوا كذا حبضنا أيجا كذي ساسة وحول عن أنا هو معرن مال ما أدين تليا قرب فرو يرو قرب ينفري أديك لما أنت وأديك حين هو نيري أنا بناك أسبع أريد استعجاري جس أسارة كده من سدا سوي حلو جس اللي جبوريسك ساسة وحول عن قدومي ها أصلا هذا أنا وها أصلا أنا عدالة هلو أنا وقف ما أنت أنا وما تقلنا مرحون كاس داهر أنا وإنا ندلنا اللي يقول عطي أنا كل أسرة وصل حبدي دين ماش أقول أنا قام